shir looga hadlayay dirdirgelinta amniga iyo nadaafadda caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu qabtay aqalka dowladda Hoose Xamar, kaasi uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, saraakiisha hay'adaha amniga, gudoomiyaasha degmooyinka, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo ururka dhalinyarada gobolka. Kulanka oo dhowr saac qaatay ayaa aad looga dooday dirdirgelinta barnaamijyada la xiriira xasilloonida caasimadda iyo sidoo kale xoojinta nadaafadda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii kulankani ka qayb gashay ayaa soo bandhigay aragtiyadooda ku aadan arrimaha amniga iyo nadaafadda, waxaana ka mid ahaa madaxdii halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido. Marka dadka u sheegi lahaa waa shacabka ku nool degmooyinka waa in kalsooni ay ka dhexaysaa, kalsooni iyo wada shaqayn waa inay ka dhexaysaa. Shacabku askariga hadduu u yimaado, askarigu waa inuu dareemaa qofka u imaanayo inuu mas-uuliyaddiisii hayo, inuu mas-uul ka yahay, inuu ku qasban yahay qofkaas waxa uu ka cabanayo inuu ka xaliyo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir Basmac Cabdi Jakeeti ayaa kula dardaarantay saraakiisha hay'adaha amniga in ay xoojiyaan kalsoonida shacabka isla markaana loo turo bulshada. Ciidamada booliiskana waxaa laga rabaa inay bulshada u dhago nuglaadaan, culays walbo soo karo inay dulqaad u sameeyaan bulshada. Bulshada adeeg mar haddaa shaqo ku jirtid wax walbaa la kulmaysaa. Inay noqotiin kuwa u dhaga nugle, bulshada waa masaakiin, hooyooyinaa ku jiro, dhallinyaraa ku jiro, xilliyada imtixaanaadka la soo gaaraa, wadooyinkii oo bisha Ramadaan ku soo aadaysa, haddana imtixaankii iyo bishii Ramadaan oo ammaankii magaalada la rabo in la sugo, marka inaa noqotaan ardayda u fududaysaan wadooyinkii, isla saacida ardaydii imtixaanaadkii inoona ka daahin, marka iyagana waa idinla dardaarmaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax oo soo xiray shirkani ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay wada shaqeynta dhexmarta hay'adaha ammaanka iyo shacabka. Shacabka degmooyinka gobolka Banaadir degan idinkaa la idin ka rabaa maamulkiina iyo gudoomiyaha waaxda gudoomiye ku-xigeenada, dadka horta inaad bartaan ama ku dhiirigelisaan ahmiyadda nadaafadda uleedahay, iyo qofka shacabka ah ahmiyadda uu leeyahay inuu amniga sugistiisa idinkala qayb qaato, haddaad tihiin ciidanka booliska iyo maamulka degmadaba. Haddaan shacabka haysan labadaas howlood inay nagala qayb galaanna annaga keligiin waxba ma qaban karno. Marka idinka waxaa laidinka rabaa inaad sii laba jibaartaan howshii aa hayseen. Haweenka sida gudoomiye Jawaahir sheegtay, ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay leeyihiin howshaan la qabanayo. Marka waa mana jiro isreere haweenka iyo annaga noo dhexeeye, haweenka mar walba ayaga kow ah, wax walbana ayagan ka bilaabeynaa. Wixii ay soo qabteen, wixii shaqo ah oo ay qabteenna waa ku dhiirigelineynaa. Nuur Saciid Taalil, SNTV, magaalada Muqdisho.